Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Gobolka Awdal Maxamed Muuse Jibriil oo maanta la hadlay warbaahinta kala duwan waxa dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal uu diray fariin ku aadan in dadweynaha ku dhaqan dalay qaataan kaalisha diiwaangelinta cod bixiyasha. Waxaan u baahanahay in dadweynuhu u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kaarka cod bixiyaha. Halka waxa jira laba diiwaangelinood baa jira. Waxaan jeclahay dadka inaan u yar cadeeyo waxa isaga mid yihiin labada diiwaangelin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Kulley magac ay wadaagaan, waxaanay ku kala duwan yihiin. Diiwaangelintan waqtiga hore soo bilaabantay ee ilaa hadda socota waa diiwaangelintii madaniga ahayd. Waxaa lagu qaadanayaa kaadhkii dhalashada muwaadinka ama inaad dalka u dhalatay. Tan anigu waan ka hadlayaana waa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Dhinaca kale, qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal iyo Salool waxay baaq u direen dadweynaha ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal in ay sida ugu dhaqsiyaha badan la u qaataan kaalisha diiwaangelinta codbixiyaasha. Dhowaan la bilaabi doono diiwaangelintii codbixiyayowga, waxaan rabnaa in aan dadkeenna ku baraarujino oon inagu bishaarino in inagu baraarujino si mug leh oo martaba leh inaad uga qayb gashaan magaali iyo miyi, nin weyn iyo nin dhallinyaraba oo qaangaadha waa in laga qayb galo. Ayaan ugu bishaaraynaynaa oo ku wacdiinaa dadka iyaga sidaa la cajligeed waxa weeyaan in loo diyaar galoobo dhammaanba dadka gobolka Awdal iyo Salool iyo Gabine ay u diyaar galoobaan diiwaangelinta oo dhowaan ka bilaabi doonta gobolladeenna. Marka ugu horreysa waxaan dadkii u sheegaynaa gaar ahaan degmada Lubhaya iyo Bakhi oo aan doonayno inaan dhowaan tagno inay isa sii wacyigeliyaan oo isa sii abaabulaan si ay ugu diyaar garoobaan diiwaangelinta. Waa fariin aan u dirayno. Xataa waxaan u sii sheegaynaa maayarada jooga degmooyinka jooga oo inay sii sheegaan ay dadkooduna ku baraarujiyaan annagoo annaguna soo socona dad deegaanka maaragtaa ama Bakhi ama Lugaya ama dadka Saylax jooga meelaha ugu fog gobolka, sidaa awgeed inaan dadka wacyigelin aan ula dhaadhacno oon ugu tagno oon weliba shir ahaan imiga isugu jirro ma waxaan ka dhignaa garbada, ma gargaaraan ka dhignaa, ma calaxayr baan ka dhignaa. Intaas way noo laaban tahay, waana nii soo sheegi doonaa. Waxaan aad iyo aad maaragtaa inigu dhiirigelinaynaa sidii loogu diyaar galoobi lahaa diiwaangelinta. Waxa weeyaan imiga halkani waa magaalo madaxdii gobolka, waxa weeyaan tiimadeediga ahayd dadku u qaatay, idinku dhegtuun baad ka maqashaan. Waxa weeyaan taa iyo ta kale ee codbixintuba waa inii imanaysaa. Waxa weeyaan waa diyaar galoobaysaan. Madaxda degmooyinkana waxaan u sheegannaa in waqtiga waan iyo meesha maaragtaa lagu qabanayo waan isla soo socodsiin doonaa, laakiin dadka inaad aad ugu dhiirigelisaan oo la sii diyaar galoobo, waayo degmooyinkeennu way fog yihiin. Waa halkana joogni iyo badii casayd, waxa weeyaan waa in la diyaar galoobo, waanan inii imanannaa. Ayaa la socod Cabdi, SBC TV, magaalada Buurama.